ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka kareystaan oo saldhigyada oo dhan iyo kontrolada waxa ay la gaadiid ka badan 200 waana wadayna iyadoo ayaan babadoog magaalada saaraa saaka waxaanu ku talaabsanay kadib markaanu ogaanay in dadkii la barakicinayo maatadii maartay la cabsi gelinayo ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka kareystaan runtii waxaanu go'aansanay sidaad nagu amartayba inaanu joojino dhammaan gaadiidka baxaya iyo kasoo gelayada waana dhaqan galay sida aad aragtid oo saldhigyada oo dhan iyo kontrolada waxa ay la gaadiid ka badan 200 waana wadayna waxaana weliba aan u sheegaynaa inaan ilaa amar dambe halkaa ku xidhnaan doonaan dhammaan mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee saldhigyada ka howlgalaya taliyayaashooda waxaan leenahay gaadiidka wax dhaqaaqi karaa ma jiro fura la siin karaa ma jiro gaari la fasixi karaa without permission ma jiro arrinta amar baanu ka bixinay waynu fulaa waxa la wixii noocooda oo doonaya dadka inay daabulaanna waa in la soo qabtaa iyadoo la dhaqan gelinaya awaamirta amni ay magaalada lagu dejinayo duulaan baa lagu soo qaaday waxa magaalada yimi 400 bas iyo gaadiid oo aan magaalada ka shaqayn jirin oo dadkii ceer gaabaan la buubay dhaqaale laga sameynayo loo soo diray digniinka oo dambaysa tallaabada gaadiidka lagu xirxiray ta ku xigta waxaanu tallaabo kaga qaadaynaa nimanka kaariyaasha ah ee guryaha garaacaya ee dadka barakicinaya ee shilin xaaraana ka sameynaya iyagana tallaabada ku xigta hadda uu digaya magacyadoodaanu haynaa liiskoodaanu haynaa waxaanu leenahay gaari dambe iyo guri dambe oo gaari hortaagay ay kaarigoodaanu qabsanaynaa baareynaa kaariyaasha nimanka kaariyaasha ee dadka guuraya karaynaya waa tallaabada taa loogu xigta tallaabada saddexaad iyo digniinta kalaanu diraynaa waxay tahay shirkadaha transportationka ama socdaalka ee dadka gura ee gobollada u kala goosha muddada ilaa amar dambe ilaa amar dambe oo guddiga nabadgelyo xayiraadaa qaado oo magaalada xasisho iyagana socodkooda waanu joojinay waxay la mid yihiin kuwa la xidhay oo kale ha ku haystaan xeryahooda iyo guryahooda ha ku haystaan gawaarida dad la qaadaya ma jiro cid safri karta ma jirto haba yaraatee ogeysiiskaasi waxaanu jecelnahay saxaafaddu inay meel walba gaarsiiso oo had loo faafiyo dadka helulxalli walcaqdiga ah ee guurtida ee waxyaqaanka salaadiinta iyo cuqaasha aqoonyahanka waxaanu leenahay arrintaa ha laga qayb qaato kii dadka barakicinayana ha lasoo qabto waa dembiile dadkana ha la nageeyo dadka maatada ah waxa loo sheegay beenta ah amni ma jiro maxaan ku dhahdaa lama heshiin waxaa la shubaya waa been iskuulladii baa la furay wax waliba sidoodii bay u shaqaynayaan saldhigyadii baa idiin shaqaynaya amnigiina dowladda damaanad qaaday ciidamada boliiska idiin diyaara waxaanu leenahay dadku ha isdejiyaan cidna cid kama caruur jecla labaatan baa ii jooga aniga maalintay qaxaan qaxa ninka u dambeeya oo argaabo joogaya waa aniga waxaan leenahay meel aanan anagu ka qaxin oo aydan naga naf jeclayn oo aydan naga amni jeclayn dadka maatada ayaan laga qaxinin dadka maatada waxaan la isdejiyaa waa propaganda waxa laydin sheegayaa amni darro ma jirto dad islaynaya ma jirto dad waxaan kaloo boorinaya oo ammaanaya dhallinyarada gruubada ah ee dumar leh rag leh ee iyagoo betelaya bulsho weynta ceergaabo baaqyada nabadeed soo jeedinaya oo faafinaya waxaan cambaaraynaynaa dadka sida qabyaaladaysan media uga hadlaya oo dadka beelaynaya oo dadka maaragtay dagaalka ku guubaaminaya dembi weeyaan laiskula xisaabtami doono hadduu saxufiga yahay iyo hadduu kan codka duubayaba yahay wixii mas-uuliyad daraa cidiilaba qaadan doonta digniintaas waa kaba dambays hadhow hebel maxaa lagu qabtay iyo wariyaa la xidhay iyo nin dhallinyaraaba halka laga qabtay iyo waxaa sima iman doonto sharcigu dadku waa u siman yahay ninkii dembi wax dadka dembi ku ah dhexdooda oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo nabadgelyadooda shilidi ku ah ku hadla ama duuba waa dembiile tallaabaanuna ka qaadanaa macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo xidhmada casriga ee kaynaan
waxa kale oo Bribrick ay u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 gees kadena dooranaya number 1 Kenan macmiil waad ku guuleysatay xirmada Kenan oo ku shaqeynaysa muddo 24 saacadood ah